khilaafkii u dhexeeyey dowladaha soomaaliya itoobiya iyo somalilan oo afartan iyo siddeeddii saacee lasoo dhaafay hoosudhac weyn uu ku yimid kadib markii filla soomaaliya ay culees kala kulantay xubnaha mucaaradka ee gudaha dalka ku sugan waxaan idiinsoo gudbinayaa daawadayaal madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo si toosa u fasaxay heshiiskii etoobiya iyo somalilan ku dhex maray magaalada addis abaaba ee dalka itoobiya haddaba maxay tahay halista aan lagu baraarugsaneyn ee ka dhalan karta qorshaha kooxda damuljadiid xilligan ay ku doonayaan in ay ku meel maryaan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka waxaan idii soo gudbinayaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo looga adkaaday heshiiskii etoobiya iyo somalilan dhex maray qodobbadaas iyo qodobbo kale ayaannu ku iigi doonnaa warkeenna hase yeeshee haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad leygta noo saarto o aad sii shargarayso sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna youtube-ka ee qubanaha wararka sabskrbka noosaar gambareelka farase ee mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno aad baaddumahasantii dhammaantihiin isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen afartan iyo siddeeddii saacee lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacday xiisaddii u dhexaysay dalalka etoobiya soomaaliya iyo somalilan ka dib markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud culees weyn uu markaasi kala soo gudboonaaday xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha dalka arrintan ayaana loo sababeynayaa iyo sidoo kale hoosudhaca khilaafkaasi oo la sheegay in hadda markaasi ciisaddii ugu weyneed ay ka taagan tahay dhanka dastuurka oo la sheegay in ay ka dhalan karto xaalad markaasi aysan ku baraarugsaneen shacabka soomaaliyeed haddii markaasi كوحدة الدم الجديد أي سي ودان فرقلين تا أي كوها يان دسورك حد با هاليس أن لغو برا روكسنين اي كرد لنكر تا قرشا حاس الشيغ محمود اي دسورك محاي تاي كجرا إن مدحوين حاس الشيغ محمود او ستو سا اوفا سحاي إن سو مالي لان إيه اي اتوب بيا اي هولو هو دا اسكاسي وطان اسلامار كان اي داقن جليان يشيسكي مغالا دا ادس ابابا اي دالك اتوب بيا كورد احمراي موسبيحي كلا ابي يحمد xiisadda ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka ayaa maraysa meel xasaasi ah iyadoo oo si weyn markaasi looga darinayo halka ay sal dhigan doonto xiisaddaasi xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur war-samo oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo horjeeda qorshaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee wax kabeddelka dastuurka ayaa ka digey halis aan lagu baraarugsanayn oo ka dhalan karta arrintan ay hadda sida weyn isugu hayaan xubnaha mucaaradka iyo kooxda dambulsadiid عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة يا مي إن حلك وقدم بين دانه إن دفيسيو لقى قط مقدشة سلم إذا حلق فرماج لجدي ذي قرشه جرعنا إن كستو ولي سنضاء مركز أي قل ميه مدحلاتك ماذا حين حصل محمود حدي قدون كي بارلمانك ووح كستا مركز أنصحنا يا تحقلين حلقان مركز أنسينين xildhibaanada baarlamaanka waxa ay arrintu noqon doontaa mid markaasi halisteeda leh oo faraha la iskula tegi doono sidoo kale waxa uu sheegay in aan xilligan markaasi looga fadhin xasan sheekh maxamuud in uu beddelo wixii heshiiska lagu wada ahaa balse la rabay in markaasi la qabyo tiro dastuurka oo waxaa dhiman in la dhammaystiro waxa uu ka digey awaaqib xumada ka dhalan karta qorshahan wax kabaddelka dastuurka ee weli markaasi uu ku dhegan yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud dastuurkeenna meelna ugama qorna in madaxweynaha ama wax uu ka bedelo dastuurka horay ayaa sidan oo kale la isugu khilaafay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa hadda culeys weyn kala kulmaya xubnaha mucaaradka sidoo kale oddon iyoodii maarso sanadkiiab ku labaatankii maxkamadda sare ee kenya ayaa diidday ama dalkaasi, ma aya dmada, yay, ka diiday madaxweynihii dalkaasi ugurukeyaata iskuday u ku doonayey inuu dastuurka ku bedelo maxkamadda ayaa go'aanka diidmada markaasi ku sababaysay in madaxweynaha uu markaasi hor boodayey wax kabeddelka dastuurka halkii laga doonayey in muwaadiniintu horseed markaasi ka noqdaan waxaa halkaa ka cad muhiimadda ay leedahay maxkamad dastuuri ah oo laanta fulinta ka madax bannaan iyo in markaasi la kala saaro dastuurka iyo danaha shakhsiga ah dhammaystirka dastuurka ee musharaxiinta uu madaxweynaha ka mid ahaa ay markaasi ballanqaadeen waxay ahayd in la qabyo tiro waxaa ka dhiman in la dhammaystiro ee ma ahaen in wixii heshiiska lagu ahaa xilligan markaasi shakhsiyaad gaar ah ay beddelaan dastuurkeena meelna ugama qorna in madaxweynaha uu wax ka badalo dastuurka ama uu horboodo mana oggolo in talada wax kabedelka isaga markaasi ka bilaabato eewaa ilaaliyaha dastuurka iyo sidoo kale o in markaasi lagu wada dhaqmo waxaa heshiiska lagu yahay si kastabaa tee xiisadda dastuurka ayaa hadda cirkaskusii shareyraysa xilli siyaasiyin kale oo miisaan culus ay saacadihii lasoo dhaafay ka hadleen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka cumar cabdirashiid cali sharmaarke ayaa si adag dhankiisa uga hadlay وحكا بدل كالدستور كحلي أي مال حساسي أمريسو يصدى كدلتي إسكو داي أي فيلا صومالي كدونيسو إن بارلمان اي كوم المريسو قرشي هيدا رجل وزاري هوري أي دلك أيا أوغو هورين باليلاي سيدا أي دولاد حسن الشيخ محمود يا كوحدة دم الجديد عارين تا كا أو عارين تدستور الدستور أو كدي جاي أو أقل حمك كدلان كارتا وحكا بدل كأو ربو مدحوينها يصدى كالكوحدي سا مدى هذا الدولة الفدرال كأكو أدن سو أن هشيس أي الباب ده أفريان فرجلين عالم كسيدا وهذا الكود جاي سيدا أو كلوحة أوشة إن عد كبرلمان كأوسن حل نقون كرين أما حل نقون كرين حالة الصومالية أو جاي قال أو الباب ده مركز هي صد هذا هذا cumar cabdirashiid cali sharmaarke si kastabaahate xiisaddii kale ee u dhexaysay etoobiya iyo soomaaliya ayaa hoos u dhacday afartan iyo siddeeddii saacee lasoo dhaafay kadib markii si weyn markaasi loogu mashquulay arrinta dastuurka oo haatan xaaladdeedu ay meeshii ugu adkeyd marayso sidoo kalena xubnaha macaaradku ay markaasi sheegeen in xaaladda muqdisho ay mar kale noqon doonto mid dhufays markaasi la isku galo si kastabahate waxaa hadda markaasi laga yaabaa in etoobiya iyo somalilan ay ka faa-iideystaan xiisaddan isla markaana qorshahooda uu hirgalo sida hadda muuqato waxaana suurtagal ah in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu markaasi mid u go-o ama arinta dastuurka ayuu difaacan doonaa ama arrinta kale ee etoobiya ayuu markaasi aadi doonaa dastuurka ayuuna ka tanaasuli doonaa ayay leeyihiin dadka siyaasadda ka fallooda haddaba daawade aragtidiina waa now muhiim qaybta hoose ee faallooyinka ee komentiga ayaad ku soo diri kartaan xiisadda dalka ka taagan iyo sidoo kale heshiiskii muuse bixiyo abi axmed halka uu ku dambayn doono